سألوك تيم بحات رتا قال باتيك توك تري يا كي إذا أنا فقاد يود من كتران قال أنا جو حتى قال أراك أراك نو سوق هذا يمكن كدائر على السولة هذا إن أنا هم بليين يعني والبنين كيسرون على استنا ومهم ده من فهم سنة طب ما أرك دائر على السوق كده كان ولا دائر على السوق كان دائر على السوق وانين هبيع من فانتين وانين هنين هبر كده لما كا صار وضو كده كان waa ku haystaan majto ininkiisiyo gabadhu garanaysay sidii ku yahay garab istaagay ee taas waa raganimo ee sidoo kale waxaan kii qardhay ku haysta muxuu een kan kan dayaxna waan reer xamara saas la jilgeed dadkaas mar ay marka anigu ma jicli in aanigo ninkayga wata aan qof kale ku qabsado ninkiisa qaato u dhawrku rito adeerso ogtiin baa yaatu waa bulmado iyo barad xaaladu laakiin ayadoo daahir cala suu iyadoo garan saayay culus iyo wax waliba ma garsa qasqas iyo baba isku wada yimiday oo dad aragna la ciyaareed aad aragna la ciyaareed eede meeshu daal cala soomaaliya waska garan kartaa dad in aad arag ninkaas yahay markaasi een isoo sheeg waxaan ku xumaa laakiin aanay saaq u lahayn daal cala soo kale ilaahay baa jecel baasho baasho wala isku qira ma fahamsa adeer isaaqu daahir cala soo kala malaha fahamsa ninka daahir cala soo aan adag marka cid la dagaalamo adeer waa ka badinaya runinay runo beenayna be fahamsa laakiin saasay taa wallahi daahir cala soo soo la dagaalamay oo magaraysay isaaq iyo goorta iimaan aan badishay lacag la aan mujto laakiin wallahi iimaan aan badishay daahir wax kasta wuxuu ka jecel yahay inuu laan dheereeyo lacag xitaa dul akoonkiisa shinin ku hareeray laandheernimadu siista anaga reerkay iimaanka allah ka qaaday waxay ka fikirayaan guur iyo dul iyo meel ay u dhisan lahaayeen baahaya hor carartay inaan ka yareysaa qeytariiba markaa iska soo jaraya imsa dulki maraya imsa guri maraya laakiin tiktok lacag ku dira marabo hadaba waxaan idiin sheegayaa saasay tahay hadana wax yar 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 point yar baa lagu kala bixisaa ogtiin wal arkisay een pointiro naqan waxba ahayn baa lagu kala bariyay oo in yara 1.2 ayaa lagu kala bariyay 2 baa yar laba kun oo kiya lagu kala bariyay de laba kun oo ma garanaysaa ayuu iska caad waxna laga bariyay ma jirin een laba kun oo waliba dawladda Soomaaliya dhan la dagaalantay dawladda Soomaaliya cayaankeeda dhamaan la dagaalamay saas la jigeed iska caad hambalyaan leeyahay lamaanihii kalana ereey muqdishana de ku eegana waxa leeyahay waxba walay in kama badin ba in yanoo noqono pointii yaryado waxaan ku dawladda Soomaaliya u dhantahay idilkeedina dagaalanta ba pointii yar leeyahay kaga bedi wadina hambalyaan yaa baradii bermado baashwiya noo caadi fad